السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحساب تدقي ما هي قدر انت مدنو ميل كستو أدافة دوني كتشوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهبي ونكسن وحكستو أيدي انت هاي باح ونكسن كسو لوادة أخبار دق دقا إيا وربحنا دي رسمي قاها إيا مقالة دي عجيب قاها إيا مركستا إيا غور كستابا آنوغا برتين مركستا إيقو كالي حقيقة دبتا إيا جيرتو إيا وحيا وفر بدن أو إيدي كقرسون aan ku soo dhawaada hadaba waxaan idin wadaa muqaalo ajeeb ah iyo warbixino aad iyo aad iyaguna u ajeeb ah muqaalkani koowaad waxa uu ku saabsan yahay codsira oo laga helay jabhadii dulmadiid ee ku sugnayd buurta gacan libaax kuwaas oo wax ka yar 40 km u jira magaalada barbara doonayna inay gacan ku haynteeda ay la wareegan مغال كينا لبانا وحان ادين ودا برعا او ساكا كوا بريستي ارن آدي آد وعجيبا تدفر بدانا فجع غريسي خدب ارنتو محايتاه مغال كينا سادحاد او ادن بيه اساقنا وحا او كساب سيهي متكمدا نرعتك اما سي اي ليدا كا اقلو موسبيحي او سيدي لو قراعيي لو تردليي مغال قرسودينا لغدوبي بربر لوغو تورا haddaba intaynaan ugu degelin barnaamijyadaas iyo muqaaladaas xasaasiga ah sidii caadadeena ahayd fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe noo dhe lana si wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah horey hadaan dalo joogtayna waan kaaga mahadcelinayna like to sidaan horeyba idinku sheegay waana noo dhirigelin meelo fogfog iyo asxaab farbadan way gaarsiinaysaa wixii talo tusaalana commentiga idinka ayaa iska leh kusoo dhawaada hadaba intaanan ugu degelin codka sirta ah ee laga helay jabhadii dulmadiid bal aynu ku horeyno magaalada Burco oo saaka arin cajiib ah kuwa barisatay dad farabadan fajac gelisay runtii muqaalkan idin muuqda hadeerto ama aad daawanaysaan ama qaybtiin ay daawan doonaan waa gudaha magaalada Burco halkani waa xarumihii dawladda maleeshiyaadka hal magacbaxay Soomaaliland iyo xarumihii kale ee xisbiga kulmiye oo dhamaan midabadii boodadii ku qornaa laga bedelay runtii waa u jeedaan halka boodadaha qayb ka mid ah hanjabaadii lagu qorayo halka qaybaha kalena lagu qorayo waa in si dhaqso ah loo soo daaya wariye bishaaro bandi runtii arintani waxa ay dhacday habeenimadii xalayta ahayd waana dhammaan goobihii xarumihii dawladda ay ku lahayd maleeshiyaadka magaalada Burco ugu dambeena saaka waxay dadku ay ku waabiristeen goobihii oo dhan gidaar haday tahay albaab haday yihiin boodada haday yihiin dhammaan midabadii iyo kalaradii hanjabaad loogu bedelay wax kastana loogu qoray runtii tani waxay bilow u tahay kacdoon shacab iyo ifafaala soo socda iyo shacabka oo go'aankooda marnaba aan la bedeli karin hadii aan kaga nimaadno magaalada Burco halkaas aynu u soo laabano jabhadii ku sugnayd buurta gacan libaax oo soo karaar qaadatay doonaysana inay gacan ku haynta magaalada Barbara ay la wareegaan bal hadaba inta kilometir ay u jiraan iyo ujeedadooda iyo waxa ay damacsan yihiin bal codkan aynu dhageysano gacan libaax ee aag iyo dhan waa qabsadeen ciidamada magaalada Barbara waxay u jiraan maanta 35 kilometir ciidamada dulmadiid ayay u jiraan habeenada caawa iyo habeenada ma doonayno waa siyaasad military ka hor dhacno waxa laga yaabaa talaabo weyn oo indhaha caalamka soo jiidata inay qaadaan inkastoo aad u taxadirayaan kornelka hadda hoggaaminaya oo fureen waa nin wadaniya oo saraakiishii dalka waa loo soo baray marka dulmiga halka ka qarxay Soomaaliya oo dhan buu gaari doonaa insha Allahu Kariim iftiinka halka ka baxay gacan libaax iyo go'da weyn iyo dirimara iyo diirdiirta iyo barkulan dulkaas aagaas oo dhan nimankaasi talaabo hore u qaadeen ciidamo badanna waa u tageen oo kuwa goojcada ka baxay kuwa kale oo tog dheer ka tagay kuwa kale ciidan kale oo xoog leh sanaag bay ku diyaar garoobeen oo shalay bay soo bandhigeen iyaguna maamulkoodii leh oo garxajis leh oo ummada deegaanka degan dulmiga ninkani uu ku hayay ay ku biireen awal garxajis kaliyahay dadkii reer waqooyi oo dhan ee dulmana baa ku biiray mana aana daalima sulida calayhi buu kitaabku yiraa ninkii nin daalima u kaalmeeyo wiilkiisa iyo walaalkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo reerkiisa baa noqdeen intaan qiyaamaha ilaahay hortiisa la tegin baa ilaahay isaga ku sallidaa
soomaalidu waxay jiraa balaayo ninkii dabarkiisa martado ilaahay labadiisa inad hortood buu keenaa marka beertii khiyaamada ahay haddana aynu u soo gudubno muuqaalkeena u dambeeya oo isna mid xasaasi ah waa mid ka mid ah dhar cadda ama CIA-da ama CID-da muuse bixii ka amar qaata oo weliba u shaqeeya haddaba sida loo garaacayo ee loo tumayo ayaa weliba muuqaaladan qarsoodiga ah isagoo la garaacayo laga duubay bal isagana aynu daawan runtii qofka sidaas loo garaacayo ama loo burqaadayo ma aha qof shacaba ama qof kale waa dhar caddii u shaqeynaysay muuse biixi ayaa sidaa loo bahdilayaa loona garaacayaa xaaladii halkaasay marasaa laakiinse weli laysma gaadhin inta qarsoon ayaa badan haddaan la soo gaadhay ilaa dhammaadka fadlan waxaan si sharaf karaamal kaga codsanaynaa subscribe noo dheh lana sii wadaag saaxiibo farabadan wanaagsan sida idinkoo kala hore haddaan la joogtayna waanu kaga mahadcelina tan iyo intaynu ka kulmi doono fi amaanillah waan ka waran jawiga saaka iyo dowladda cusub ina dhalatay ssc khaatu walaahi saaka jawiga waa jawigeedii waa furmaayagii hore waa lixdii bisha sideed ama saddex labaatanka dowladdeena cusubna way soo dhaweynaynaa dhalatay hambalyaynu u diranaa dadku hele waxay doonayeen dowladeyeen siisay darwiish dowlad bay noqotay iyo dublan xoog badan darwiish dowlad bay noqotay iyo dublan xoog badan dowladnimo dastuur taabad galay dahashanaysaa damciidun iyo lalaabdabinaasna dirituna halkay dooranay damci weeyaan ma dayoobin mana dawx xumaa iska sii durugta yaa meel baanu socnay doona damacna damac aan leenahay waa labadiina damac kii guulaysta weeyaan aad iyo aad marka de waa saaka xaas jawigu jawigar waa ka bedelan yahay oo dee maxaynu nahay dee garaas anaga dowlad labaanu nahay aad iyo aad